waxaan kale waa ogyahay maxkamadeennii sababtuna waxaa dhici kartaa arrimo siyaasadeed iyo arrimo shaqo inay ka yimaadaan dooda hadalladeeda. Marka maadaama hadda la xukumo waxaan u malaynaa xaqayr waa laydin sheegi karaa. Markii ugu horreysay oo kii aan tegay oo madaxweyne Kibaki aan joogay aan la kulanno guddiyaa bixinay dowladda Kenyana guddiyaa noo soo bixisay. Naa guddigeena waxaa madaxweyne Sharif Xasan. Waxaa laga doodayay ajendaha laga hadlayo ee meel sare. Marka annaga tuman ajendaan wadanay, dowladda Kenyana waxay keenay waxaan ku daraynaa hal ajende oo badda ah. Annaga markaas markaa dowladda la wareegnay, lix xaafadood waxaa marka tirsanaa madax kanaha. Ayaga laftigooda shabaab aan nala joogay. Waxaan dhahnaa annaga dadka ma hadli karnay wax kale aan kaado ma jirto. cala kuli xaal waxaan ku qancinnay dowladda Kenya bad kama hadlayna waa ka soo tagnay. Muddo kadib arrinta dadaalka UN-ka iyo dowladda Norway ayaa bilowday oo ku aadanay arrinta continental shelfska. Xukuumadda waxaa lagu qanciyey arrintaas inay lagama maarmaan tahay annaga iyo Kenyana wax iska dhahno. Ra-iisul Wasaare Cabdirashiid isagaa xukuumadda hogaaminayay go-aanka asagay xukuumaddiisa qaateen sidoo cabdiraxmaan idiin sheegay wuxuu xil saaray cabdiraxmaan. Laakiin anil male la socodsiinay subaxda saxiixaay cabdiraxmaan ay soo waxa waa kana wuxuu dhan madaxweynu arrintaasaa jirta heshiisaa la rabaa in la saxiixa maxay kula tahay waa fikri madaxa qabsado maxaa sheegaysaa. Waxaa idhi waa saxiixaysa ra-iisul wakiisiyada cabdiraxmaan waa qofay cabdiraxmaan waa xusuustaa malayna cumar aan u yeeri waxaa idhi cumaro maxaa iga kharisa arrintan wuxuu dhan niyo waxaan mooday inaa ogta siiq ogaana markii baqayla cirka isku darsay badiyay gateen badiyay gateen waxay taqataa aniga cumar iyo cabdiraxmaan aan ka shakiyo aniga cabdiraxmaan waa kana iyo cumar weligeena iskama warsan nin arkay marku arka ninka raga uga jeesta ilaaha mahadda naga xoreeya arrintaas.